wabuukar baalle oo ah safiirka soomaaliya u fadhiya qaramada midoobey ayaa ashtako u gudbiyey golaha maanka ee qaramada midoobay isagoo shalay khudbad ka jeedinayay oo ku saabsan xaaladii ugu dambeysay dalka soomaaliya abuukar baalle waxa uu sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay jireen ciidamo aada u badan oo etoobiyaan ah oo si sharci daraa kusoo galay soomaaliya iyagoo kasoo gudbay dhinacyo kala duwan kuwaasi oo sababay soo galitaankooda isku dhac inuu dhexmaro iyaga iyo ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya abuukar baale waxa uu ku eedeeyey dowladda etoobiya faragelin qaawan inay ku hayso arrimaha dalka soomaaliya isla markaana ay doonayso inay nabadgeliyo xumo iyo qalqalgelin inay ka abuurto iyadoo ciidamadeedana meel kasta ay ka soo galayaan hadda kuwaasi oo aan ogolaansho ka haysan dowladda federaalka ee soomaaliya in the last weeks non atmis ethiopian troops illegally crossed our borders todobaadyadii ugu dambeeyayciidamo aan ahayn admis oo ka socda etoobiya ayaa kasoo gudbay xuduuddeena soomaaliya iyagoo kasoo galay dhinacyo kala duwan waxaana ay iska horimaad ay la galeen ciidamada ammaanka soomaaliya tani waa mid ka mid ah

ayaa intaasii ku daray in si dowladda soomaaliya dhowaan ay qaadatay go-aan dib udhigisa oo lagu samaynayo ciidamo ka socda admis oo la filayay dhammaadka bishan inay ka baxaan dalka soomaaliya dowladdu waxay dalbatay saddex bilood oo dheeraadah in loo kordhiyo ciidamadaasi joogitaankooda maadaama dawladdu ay isku diyaarinayso sidii ay ula wareegi lahayd saldhigyada afar kun oo askari oo admis a ay bannayn doonaan sanadkan gudihiisa taas oo qayb ka ah wejiga saddexaad ee dhimista ciidamada midooda afrika ee soomaaliya etoobiya waxaa ka jooga dalka soomaaliya ciidamo lagu qiyaaso ilaa saddex kun oo askari oo si sharcia ku jooga kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka midooda afrika oo golaha ammaanka uu soo ansixiyey waxaa jira ciidamo kale oo itiobiyaan ah oo aada u farabadan oo iyana ku jooga dalka heshiis dhinaca ammaanka oo labada dawladood ay wada galeen laakiin hadda etoobiya ciidamo dheeraad ah oo aan dowladda soomaaliya ruqsad ka haysan ayaa ka soo galaya xuduudaha dhinaca galgaduud hiiraan iyo dhinaca gobolka gedo ciidamadaasi itoobiyaanka ayaa abuuraya qalqal amni iyo cabsi ay ku beerayaan shacabka soomaaliyeed ee xuduudda ku nool waxaana dowladda etoobiya dhowaan loogu baaqay in ciidamadeeda ay kala baxdo soomaaliya marka la gaaro bisha deseembar ee dhammaadka sanadkan labada dawladood ayaa u dhexaysa xiisad cirka isku sii shareeraysa marba marka ka sii dambaysa taas oo ka dhalatay heshiiskii dhinaca badda ee somalilan iyo etoobiya ay wada sixiixdeen kowdii bbishii janwari ee sanadkan aynu ku guda jirno heshiiskaas waxa uu dhigayaa in itoobiya ay si sharci daro ay ku qaadato labaatan kilomitir oo ka mid ah badda soomaaliya oo ay ka dhisayso saldhig militari iyo teked waxaana heshiiskaasi beddelkiisa etoobiya ay rabtaa inay somalilan ugu aqoonsato sida dal madax bannaan oo kale laakiin arintan waxaa gaashaanka u daruuray oo ka soo horjeestay dowladda federaalk ee soomaaliya oo ku tilmaantay tallaabo daandaansi dagaal ah iyo gardaro qaawan oo etoobiya ay ku sameynayso madax banaanida iyo midnimada dalka soomaaliya intrnet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay ayna la socdaan rasifar ayku jiraaninkabadan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah